kulankan oo ah mid looga hadlay amniga guud ee deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka. waxaana intuu socday kulanka diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xilliyada doorashooyinka ku soo foodlay Jubbaland amniga guud ee maamulka Jubbaland. kulanka ayaa markii soo ilaaday waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah sanatarada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa oo laga soo doortay deegaanada Jubbaland oo hogaaminaya sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. waxayna sheegeen meesha hadda taagantahan arkayno Soomaaliya meesha Jubbaland joogto especially Kismaayo nabadda lagu haysto meel ka jirta malaha. Jubbaland marka duulaan baa lagu hayaa, duulaanka marka waxa weeye meelba faraha lagu taagtaagaya. dowladda federaalka, dowladda federaalka iyo aad faraha lagu celinaya. war dowladda federaalka anagu ka mid baanahay. sanatarada aad dirsateen dowladda federaalka ka mid yihiin, xildhibaanada aad tirsateen dowladda federaalka ka mid yihiin, 51 waa dowladda federaalka idin matalayso iyo weli waxba kale fara badan. ma ahan dowladda federaalka wax fargelinahay, waa shakhsiyaad wax fargelinahay. in la kala saaro la rabaa. Jubbaland wax fargelintu ku hayo waa shakhsiyaad. waxa farafareynaya oo meelaha u soo istaagaya sidii ruwaagi marka ariga laga celin jiro boodka soo istaagaya shakhsiyaad weeye. macadallah iyadoo saan ka tabaryar oo aad garanaysaan meeshay joogtay bay Jubbaland isku tashatay meel ahayn. ayadaa dhisatay rabitaanka shacabka buu ku dhismay Jubbaland. qeyr Allah siiyo cabdi baalay gudoomiye ku-xigeenka hadalkii soo maqlayseen. dadka ugu horreeyey ee salugay buu ahaa. waa loo gool fadhiistay, waa loo geeddiwaabday, waa la isku aqal celiyey, waa isu wada nimid. gudoomiyaha dib u heshiisiinta Jubbaland buu noqday. soo maahayn baqahayey oo ahayd annaga ahay ninkii salugnay, haddana madax ka ah ciddii wax salugsan hanoo timaado. u leedahay waa inay idu heshaan doorasho xaq iyo xalaal ah, idinkuna waa inay idu ku taageertaa deegaanka in ay nabadgelyadu ay sugnaato. doorasho xaq iyo xalaal ah, sanduuq la dhiiba mataqaanaa lasoo dhiga halka nin walba uu codkiisa dhiibto. taas ayaa mataqaanaa iyadu dagaalka ugu wanaagsan waxa weeye rugaad sanduuqu guulaysato. dagaalka kaloo dhan waa dhibaato, mida waxba lagaaga dhibanayn oon dhibaato jirayn oo aan sanduuqu guulaysato dagaalkaasaa u fiican. waxaa la yidhaahdaa maxaan ku idhaahdaa dadka gogoshiisu waa nabad, rag gogoshi waa nabad baa la dhihi jiray. kolka rag la leeyahay waa haween iyo ragba, rag gogoshi waa nabad. nabad baa meeshan taalla. nabaddaa in mataqaanaa la tabantaamiyo ee aan wax loo dhimin baan u codsanaynaa. qaar ka mid ah ismadada ka hadlaya kulankani looga hadlay amniga guud ee Jubbaland ayaa waxay sheegeen in had iyo jeer loo baahan yahay inay isku duubnaadaan shacabka Jubbaland maadaama loo gudagalayo xilliyada doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. waa gaaban yahay, raggii hadlay hore u hadlay baan ku raacsanahay, ajendihiina waa la sheegay. mar haddii la yidhi waan midhobirda duduubaa loo laqaa, waxaa laga hadlay wuxuu ahaa waxaan taageeraynaa ummaddana ugu baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed baan ugu baaqaynaa gaar ahaan Jubbaland. deetaa caadi bay noo ahayd baan u maleyn, inaga reer Jubbaland waxay ahayd gogosheennu dib u heshiisiin bay ahayd. marka taa haddii la yidhi intii horaan ku raacsanahay, waxaa la rabaa wixii laga hadlay in laga rumeeya la rabaa. annaga waxaan soo dhaweynaynaa cid kastoo Soomaaliya, cid kastoo nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed rabta, waa soo dhaweynaynaa. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa iyagana dhankooda madasha ka hadlay oo isugu jiray xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, waxayna intooda badan ay tilmaamayeen sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland. reer Jubbaland waxay ku horumareen inay isku tashadaan isku tashada. waa hadal yar oo kooban. anigu waxaan rabaa marka xoogaa qeyrada faraha badan oo inay ku dadajiso ma fiicna. anigu waxaan rabaa inaad maanta ajendadu siday ahayd oo loo qorsheeyey aysan ku jiidan. musharax waxba kama sheegaynaa, sababta oo Soomaali oo dhan baan nirinika musharaxa oo imaanaya. ahlan wasahlan.
gacmo furan ku soo dhowo waaba laysla arki doonaa soomaa madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay musharaxiintaas markaynu wada dhagaysanno soo choyceku markaas imaan maayo hadda waxaan leenahay ku egnahay waa soo dhoweynayna waxaan leeyahay jubbaland soomaali baa leh jubbaland waa loo siman yahay qof kastoo muwaadina waa isharixi karaa laakiin calaamadaha colaadeed calaamadaha aan ku habbooneyn inaad gurigiinna kula soo noqotaan waa ka xunnahay wax ka bedela waa ka xunnahay aad baan ugu xunnahay raalli kama nihin ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland sheekh cabdi maxamed cabdiraxmaan waxauna sheegay halkan ka hadlay wuxuu ka hadlay oo uu qiray inay jubbaland nabad tahay nabaddaas ilaahay baan ugu xamdinaynaa ilaahay asaga ayaa yidhi lain shakartum la asiidannakum haddaad nicmadaan idin si aad ku shukrisaan waan idin ziyaadinayaa horta ilaahay aan ku shukrinno ilaahay baan ku shukrinaynaa nabadda uunisi awood iyo xiilo aan leenahay kuma imaanin horta ilaahay iraadiisa ku imaatay ilahay baa ugu mahadinaynaa middaa waa middaas hadalka anima badinay dardaaran keliya reer jubbaland cid ka soo hadashay hadalka waa la wanaajiyey waxaan kula dardaarmayaa inaad mid ahaataan midlimada diinteen islaamkeena wayna faraysa alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu ha kala tegina oo isaysta rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi isagana yadullaahi maca aljamaaca ilaahay yaddiisa iyo rabitaankiisa waxay la jirtaa kuwa jamaacada ah oo isku xidhan marka dardaarankayga waxaan ku soo koobayaa reer jubbaland nicmaan haysanaa nicmada waxaa ugu weyn caafimaad iyo nabad nabad baa ugu weyn maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo